xilli ay dalka ka socoto doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya isla markaana ay gabagabo ku dhawdahay ayaa madaxda sare ee dalka waxa ay yeelanayaan kulamo xal loogu raadinayo khilaafyo iyo muran hareereeyay doorashada dib u dhac ballaaran ee ku yimid golaha shacabka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo uu ku bogaadiyay dib u doorashadiisii iyo munaasabadda Ciidul Fidriga. Ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha aqalka sare ayaa ka wada hadlay dhamaystirka doorashada iyo u diyaar garowga doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda kadib doorashadii gudoonka labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa ra'iisul wasaaraha uga mahadceliyay dadaalkii uu ku bixiyay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho oo haatan meel gabagaba ah marayso. Maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyada oo ay socdaan olole xoogan oo ay wadaan musharrixiinta madaxweynaha Soomaaliya. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. Ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto hawlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada mobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkaddaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.